soo wada boodeen diig iyo dil iyo qax iyo laba qabiil oo isku baabaa oo mawdka kala gurta. Waxaan maqlay xalay in lagu xidhay oo saldhigga boorame lagugu xidhay adigoo waxa gar iyo Hargeysa u soo socda oo dee dhibaato saacadda inuu jecel kula hadlayo hadda garigaas ma qaystaan toos u aado aan wax alla wax ay qaro aan toban kaaba nimadiga gaadhay bisinka bisinka maya maya arrintaas waxa weeye arrintaasi wax wanaagsan maaha waa run waa run waa saa yeeli lahaa laakiin walaashii sidaa ku sameeyey isaga inan kaayar qodobka qurta aniga oo tusaale ahaan walaashii sidaa ku sameeyey siduu yeeli lahaa weeye cadhaabsan maaha taas dhaqanka Soomaalidu ay ka sidan tahay kolay horta dhiig daata wax qurux badan maaha waxaan ku sheegay wax kasta uu dhamaadaa wanaagu markuu dhamaadaa inuu wanaagii iyo waawaantiiba dhamaa aad baan ku salaamaynaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilka casow waxaa tahay safiya tusmo walaalkeed soomaa okay waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo in muddaaba waxaa taagnayd arrinta safiya tusmo iyo dhibaatadii gaadhay gabadha soomaaliyeed ee adigana walaashahay annagana walaashayaa dhammaan shacabka soomaaliyeedna ay la damqadeen waxaa jirtay in marar badan arrintani soo noqnoqotay laga wada hadlay odayaal isaga yimaadeen marba ay dhinac ugu wareegtay aakhirkii ugu dambeeyana waxaa soo baxay fiidiyowyo caddaynaya dhibaatadu gabadha ninkaasi u geystay waxaan maqlayaa mar labaad in odayaasha isku soo noqdeen in la yidhi xaal baan la bixinayaa oo nin la yidhaahdo boqor buur madow oo ka mid a salaadiinta waqooyi galbeed ama somalilan oo yii gabadhaa magteed iyo saddex jibaaro maan bixinayaa mar kale waxaa la sheegayaa ninkii in isagana la doondoonayo la xidhayo bal xagga idinka dhankiina maadaama aad tahay safiya tusmo walaalkeed laxmiya xaaladda inaad nagu warbixisid waan idin salaamay asxaabta sharafta leh ee ku xiran jarnalka naga aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kasta aad ula socotaan muuqaaladanaga waxaan rabaa halkani in aan idinka dabageeyo sheekadii u dambeysay ee ku saabsaneed safiya tusmo waan ka xunnahay in muxuu ahaa arrintan iyada ah ay noqoto arrin musalsal ah oo iska socoto maalin kastana mataqaana la hadal hayo oo laga hadlo wax aada u xun weeye laakiin waxaa mataqaana marna aysan ka fursanaynin in arrintan iyada ah qaabka daran in mataqaana laga yool gaarana wax iyada ay ka fursan weysay bay mataqaana iyada noqotay waxaan rajeynaynaa in insha allah si kheer oo fiican oo wanaagsan inay kusoo dhammaato ayaan rajeynaynaa insha allah halkani waxaan habeen hore idinkula wadaagnay safiya tusmo oo mataqaana loo hanjabayo bistoolad madax lagaga hayo oo uu leeyahay cabdi ciise markaa hadlayay haddii inta aan ku dulo aan bullaacadda kugu rido wax ku sheegaya ma jirto taasi oo dadka soomaaliyeed inta badan ay aada mataqaana ay uga falxiyeen aadna ula yaabeen dad badan oo mataqaana aha dadkii difaacayay cabdi ciisena ay mataqaana ay gooni ay ka mareen arrintana isaga mataqaana dusha loo saaray balse isaga isla habeenka iyada ah laba jeer oo waraysi uu bixiyey si kala duwanna uu kala hadlay iyada lafteeda waa idin soo gudbinay oo halkan baan mataa idinkala wadaagnay waxaan kaloo shalay idin sheegnay iyadana in boqor buur madow in mataqaana uu yiri cabdi ciise inta uu wacay uu yiri war xaaladda say u jirtaa aan galne uuna ku yiri safiya waan qabaa laakiin xaalad adag baana soo kala dhexgashay iyo xumaan in aad arrinta iyada ah aada gasho oo aada xalka gaartaan rabaa
كدبنا أجري أنا كورد مكتئب بحنا يو أنت أيضا ميل بنصارنا إذا شر لفت هذه وهذا نصاب حي ونقول إن متقنا بره برشيد الأول حوض فيسبوك أو برنادو قري آكل في الدسم متقنا وتي أو لجري وحولد شيء سفيه تسمه يرينا وانصو أرجودنايا تأسيب أمك وحي كانت عدنا هذا الحين كلا وفر بضاني وأنا قف ك سيدي سبب بلأدن كأه قف كستويحي وسمين الله هوي ما كي متقنا كلي ورشة هوي ده هورنتا إيدا وحنا قطبو ما كي دبعت له وسمينه سومالي كله مهما خلدم بيكون مهما هذا إذا هن رج عيل عذاب كموتا تاسيو متقن مهما خلدم ويه لكن كله يك مها عيل يا ممكن أرقي ولا شيء وودك إيجو تي نبضها وقول قولي متقن لو هنجبيو لافتو بطي لبعتل لو جيسنايو إن أنت أيده إن أوسمايو بل سو حد عضي إن متقن أي ورسي استجل لفتي الكعسة وكقاضي على فتح بودي وريسي قاسي متقنا وارد نيرا وحيالا فربضان ايو متقنا يوكو افتيمي مركا وحيابها وكهاللي مدن ان الله سوقاتو ايا متقنا وحكمي ده ان إساي اللفتي سامركي ارنتا ايادا ايه او مغلي او نردهي اني عبد عيسى ارنتا ايادا نوتا الله ارنتا ايادا وان ارقو دانيا ان صفيو سوها هذا الشي اينا تري يركوالاركي حالا حيو سي متقنا دباتا وقيسنين استغرام متقنا ان حالي وكوهي دي حفصي بورمي ساكا تبلوسو داي لكن الهي حدا اوليها ارنتي وبيه كما دبعان سيدي ان شيغي وي ولي بو حاكلو او حصو شيغي ان ارنتا ايادا اه اي سفيو اي كهور تاينين مرك هورو مرك اوه ريسي اي مقالب اي صوب بحين يا وحو متقنا الله اللي سفيو او نجل احنا سي اجران مرك ايادا يا تري ارنتا ايادا اه انيقا دامي سنيو اي ايسو كدب صفيو وحاي متقن أرنت أيده أوبن دكتي أضياش دقن كا ومتقن وهو رجع هي متقن أي أوبن دكتي سليمان أرنت الواقف جودة جلين وأنت كسر تجين بورم أي معدن هرجيسة أرنت أيده هذا متقن ما كي أوفرستان خلاف مش متقن كده عي كدب من أضياش دقن كي عبد عيسى كسر ذي حق هذي أي متقن أي دهان أما أي شجان إن أرنت لسوق جرم واي لجونا كلكا تاسيا مركا وحي متقناي اي كانتي ان ارنتي متقنا هذا الدب كلا اي او عصبوناتو او لوايو متقنا قابلو حليو هدي ارنتي انتي او ديار اي قلين او دياشي اي حلين وايين حالك قاري وايين او ايجي اي متقنا كوكلا تاقين ارنتي وحا متقنا في نام هيد ان حكومة دميشي كتير تلافت هيدا ان اي سوف رجليسو ما دام ايدا اي اود قريدا هاي او قفكي ارنتي ايد ديدو متقنا اي اود اي واديك سنكرتو لكن ارنتي ايد ايد متقنا اي ما اي سندعين arintii madayn marka wiilka ilka caase oo ah wiilka la dhashay Safiyo waxa uu noo sheegay in arinta hadda ay taagan tahay meeshii ay kasoo bilaabatay in arinta taagan tahay meeshii ay kasoo bilaabatay oo loo jeedo in markii odayaashii ay kala tageen oo waxa la xalin waayay sidii loo kala taagan yahay waxa ku soo noqday wali ay san jirin inkastoo maqleenay in xalay ay rabeen in ay hadlaan odayaal ka socday dhanka in Cabdi Ciise Cajun ka socday in ay hadlaan wax badan oo jirana ay soo bandhigan laakiin wali ma aysan hadlin warkoodana ma aanan hirin laakiin laga yaabo in ay hadlaan saacadaha soo socdo marka wiilkan waa dhaaranaya wuxuu leeyahay aniga wixii ka dhacay waa ka dhacay laakiin marna ka joogi maayo waan argudan arinta ayada ah waxaan leenahay arin haboon ma aha gabadha dib waa lagu sameeyey waan aragnaa wax lagu sameeyey qof kasta oo Soomaalina kulli wax u jeedo oo hadda ka qarsoon ma ahan laakiin waxa fiican inta meesha ayda ah dhiig uu ku daadan lahaa isagana uu dhiig geli lahaa dadka iyagana ma taqaan dhiig laga geli lahaa in arintan iyada ah hadda inta ma taqaan ay goor goor tahay in la galo arinta iyada ma taqaan la xaliyo yaa fiican maxay yeelay meel dhiig ku daatay ama dagaal ka bilowday haween ama dumar ma qabo Soomaali way taqaanaa wax ma taqaanay hadda nooc cusub ma aha marka waxa aad u qurux badan in arinta iyada ah hadda ma taqaanay gacanta lagu qabto hadii ma taqaanay beelaha meesha joogay ee loo calwaayay arinta iyada ah ee wax ka qaban waayeen meesha xukuumad ba ka jirtay iyadu intee isku yeerto ee labadii beelood odayaashii ka kala socday intee isku yeerto ee Faristan iyadana ma taqaanay ay ka tahay dhaxdhaxaadiye in arinta iyada ah meel la saaro muxuu ahaa arinta xal laga gaaro laakiin xal ma noqonayo in maalinka staba aan aragno muqaal ka socda Safiyo oo la faafinayo oo ma taqaanay waxuna ka turjumayo wax qurux badan ma ahan in hooyada Soomaaliyeed wanaagsan
مالك كستبا لنيت جبج وحمة قناي اللي بعتقوه لكانه وح أدونا سن معهن وأرين أد أفرحن أرين أنا على عين نووي مركا وإن أضياش حال كاسيت جوجو كسر كل جوجو هذا بيلود إن أرين حل وارو إن الكجيران وين إن حال الكجيران أنت أرين كان أيد دل يدب يبلاي ولا إلها يرفض حد يمت قناي باش يجور جورت هاي وإن لقبتها أنت أسيبان كسر كوبية وأنا حالي قدام بي ee ma taqaanay in wiilka asaga ah arrimuhu ku dhawaajiyay ama taan dul mariinay inta barnaamijkan mid ka xig kulmeyno nabadiino.